waxa barbarkayga taagan arweelo kulmiye oo ah asaasaha kulmiso platform ku soo dhawow ee waxa joogta arwada 14aad ee bandhigii ugaagta book arkaysa book fair sanadkii hore iyo sanadkan wuxuu kaaga duwan yahay horta sanadkii hore maana joogin sababta coronavirus ba jiray inkastoo wuxuu dhacayeen halkan afrika haddana laakiin dadkeena qurbaha joogaa waxaan diideyna dadka inaan u keenno cudurkii sida daradda talaalada sugeynay talaaladii markaa soo qaadanay baan soo noqonay marka sanadkan baan joognaa sanad walba horta horeeto dareenkiisu leeyahay meeshan waa afkii buu ximbaarsan yahay kumanyaal buug baa isugu imaanaysa dhallintira badan baa isugu imaanaysa qoraayadii dadkii baa horta isku arkaya kow afkiiyo qoranbaa dhigana ah baa meesha lagu helayaa wayna kala duwan yihiin oo marba buug baad xiseynaysaa aniguna maadaama maaragta aan tafatiro buugaagna ahay buugaagtana aan jeclahay way adag tahay inaan kala doorto marka waa unan wuxuun ka qabto hadda marka qabashada aan qabanaya ma aha inaan buugaagtaa si gaara buugaagta kale uga duwan yihiin cigaal buuggiisi baa yaalla adna aadan baa taalla waa tiro ma laha calaashaan abwaanadiio dhan baa yaalla dhinac walbaba laakiin waxaan gacanta ku hayaa abdu cabdirasaaq xasan daahir buuggiisa waa buug ka xambaarsan shan sheeko shantaas sheeko oo tilmaamaya tilmaamaya maaha oo ku tusaya tacadiga dumarka loo geysto oo shantoodiba xaqiiqo jira ama dadkay ku dhaceen uu ka soo aruuriyey ay tahay magaciisuna uu yahay idishaya ha ii cerin marka inta xun ragga ma dhahayo waxaan leeyahay inta xun inta xune dumarka rafaadka ka daayo tacadiga ka daayo waxaa xiga buug dhiiragelin ah oo runtii wuu duuban yahay waa life waxaa fiican inaad dhegaysatid maaragtay shukriyo ka hadlaysa jaamaco ka hadlaya laakiin anu hadda waanu idiin sheegayaa magaciisa waa kanser ha quusanin allaha u naxariista axmed cawil diriir baa qoray asiga wixii ku dhacay intuu ku jiray buu qoray waa la dhammaystiray alxamdulilah laakiin asigiina lama joogo laakiin wuxuu nooga tegay cudur noogamuu tegin rajuu nooga tegay marka wax badan baa halkaa yaalla okay waxaad aasaastay wuxuu ahaaye dallad kulmiso kulmiso bal dadka fahansiyey aan garanayn waxyaalaha ay qabato kulmiso horta ba waxay qabato mase ayada naftirkeeda ayada naftirkeeda carraweelaa dhashay marka carraweelada waa konsebti kaleeto qofkii doonaya inay ogaato carraweeladan konsebtigeeda kulmiso carraweela youtubekay tegaysaa way ka helaysaa kulmiso waxa waaye platform waa madal soomaaliyeed waxaa kulmiso team baa la yidhaahdaa club house bay joogaan ama podcast bay joogaan oo waxaad ka helaysaa maaragtay appleka ama googleka ama maaragtay anker aduu meelaha waa podcast ilaa 58 barnaamij baa hadda ku jira ulajeedku wuxuu yahay waxaan nahay team aaminsan kombyuutarka maaragtay kombyuutarku markuu isticmaalka ka bato ka bato ka bato wuu buuxsamaa waa inaad nadiifisid waa inaad maskaxdiisa aad nadiifisid oo ka dejisid ood saartid barnaamij cusub si uu haddana xalaydhali kuugu shaqeeyo waxaan aaminsannahay soomaaliya soomaalida meel ay joogaanba maskaxdooda laabtooda iyo qalbigooda waxay u baahan yihiin in la nadiifiyo in dib ay ugu soo noqdaan sidii kombyuutarka xalaydhalay siday ku noqon lahaydna waxay tahay aragti isbeddel in la helo paradigm shift waxa afka qalaad lagu yidhaahdo aragti isbeddel waa inaan beddelnaa hab fekerkeenna waa inaan beddelnaa halkaan u fujeedno caalamku waxay u jeedaan ay u fekeraan xaggee waxtar leh waxtarradii baa la tusayaa marka annagu waxaan u fekernaa xaggeed gubanaysa andemiya eh waqtigii xaggee gubanaysa andemiya ku dhammaatay wixii wanaagsanaana arki maysid marka intaad ku maqan tahay wax gudami waxaa ka roon xaggee waxtar leh inaad aadid maxaa dan ah marka xalkii baad helaysaa adoon xumaantii aadid marka hawsheenno dhinac walbay meeshaan ka qabannana waa shantii soomaaliyeed.